munaasabadan oo xidhnida ay soo qaban qaabiyeen mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka Soomaaliland isla markaana ujeeddadeeda guud iyo dowladdeeda gaar ahaaneed ahayd mid daaran soo bandhigitaanka mareeg cusub oo mas-uuliyiinta komishanku isla garteen inay sameeyaan sibay yidhaahdeen ay ugu soo gudbiyaan shacbiga reer Soomaaliland iyo hay-adaha kale ee wadashaqaynta dhow leeyihiin shaqooyinka ay qaranka u qaabilsan yihiin iyo hadba halka ay marinayaan oo qaybna ka noqon doonto war saxaafadeedada iyo sidoo kale shirarkii jiraayd ee hore warbaahinta oo dhan ay ula wadaagi jireen waxaana qayb munaasabadan ka ah isla markaana dhankooda kasoo qayb galay xubno kale matalaya xisbiyada wacid kulmiyaya wadani guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Solja hay-adaha wadashaqaynta dhow komishanka ay leeyihiin waxaana halkaa u qoreyn ka hadlay xubno ka mid ah xubnaha komishanka doorashooyinka oo faahfaahiyay websaytkan iyo sidoo kale waxa uu qaban doono wixii macluumaad ah ayuu soo dhigayo ciddii u baahan ee la shaqaysaana ay halkaa ka qaadanayso komishanka doorashooyinka qaranku wuxuu ugu fududeeyey websaytkan dib loo cusboonaysiiyo in dadka la shaqeeya ayagana u fududaato tusaale ahaan tv-yadoo kale way ka qaadan karaan clipska iyo fiidiyoga la duubo raadiyoga kale wuu ka qaadan karaa qolada joornaalada way ka qaadan karaan websaytyada kale iyaguna way kala baxayaan komishanka doorashooyinka qaranka ee ku socda bulshada Soomaaliland halkaasoo warbaahinta bulshada tarayayaasha arrimaha doorashooyinka goobjoogayaasha doorashooyinka ururada maxalliga iyo cid kasta oo danaynaysa shaqada komishanka doorashooyinka qaranku ay ka daalacan karaan warbixinihii iyo iyo wararka ugu dambeeya ee mustaqbalka dhow soo socda ama la furinto dhankooda waxaa iyaguna halka hadalka isaga daba maray guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Solja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto guddoomiyaha dalad dowladahan dowliga ahayn ee Sansab Mustafa Sacad Dembeel iyo xubnaha kale socday xisbiyada ucid kulmiyeeya wadani oo dhankooda dhaqdhaqaaqyada ay sameeyeen komishanku u qaabilsan isla xisbiyadooda waa la jabsan karaa intaba marka xogta iyo muxuu ahaa iyo laftigeeda wixii xagga aan wanaagsanayn leedahayna waan uga degayaa wixii kale ugu wanaagsanna uu leeyahayna runtii dee waa tallaabo ay hore u qaadeen oo dad badan ay ka furan doonaan in ay war ay helaan mujtamaci reer Soomaaliland ee danaynayay warkooda danaynayay waa meel muhiim ah haddan komishanka qaranku komishanka qaranku maalmaha doorashadeega qaranka madaxweyne ka ah oo maalinta doorashada la qabanayo cidda awaamiirta bixinaysa ee qaranka ka madaxdi waa iyaga marka qadiyada Soomaaliland qaranka inaynu ixtiraamno komishankana ku ixtiraamno ayaa runtii loo baahan yahay se haddii inaguna aynaan la horumarin howluhu si fiican uma wada qabsoomayaan komishanka doorashooyinku howl muhiimay gacanta ku hayaan howl u baahan dadka inay warar joogta ah ka helaan bay runtii gacanta ku hayaan guddoomiyaha komishanka doorashooyinka ayaa dhankiisa goobta hadalka soo afmeeray komishanka annaka oo dhammaan xoogaha ku saabsan shaqadayada ee loogu talagalay warbaahinta iyo bulsho weynta Soomaaliland ku baahin doona websaytkan cusub ama websaytkii hore u jiray soo bandhigitaanka mareegtan cusub ee mas-uuliyiinta komishanku shaaciyeen inay dhowaan daaha ka faydi doonaan ay waxay saameyn taban ku yeelan kartaa warbaahinta kale ee maxalliga ee inta badan xilliyada ay ka qayb galaan shirarka jiraayid si toosa u weydiiya su-aalaha shacbigu ay tabayaan waxaanay tani muujinaysaa caburin maldahan oo mas-uuliyiinta komishanku si bareedha warbaahinta kale ee madaxa bannaan kula kaceen taa beddelkeedana ay afka ka xidhan doonaan in warbaahintu si toosa wax uga weydiiso hadba dhaqdhaqaaqyada shaqooyinka ay qarankan u idman yihiin halka ay marayaan oo shacbiga inta kale ay gaarsiin karaan sida ay aaminsan yihiin maareeyaha tv-ga qaranka Soomaaliland iyo guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Solja oo dhankooda siyaabo isugu dhow ku cabiray saameynta websaytkani ku yeelan karo warbaahinta kale isugu jirta wargeysyada iyo sidoo kale tv-yada si kasto aynu social media ugu ilbaxno ama aynu ilaa heer fiican uga gaadhno aasaasiyaadkeena warbaahintu haddii maalin la odhan jiray maxay bbc u tiri war maanta dadku miyey magaalo waxay leedahay tv maxay muxuu sheegay ama idaacad hablaaya maxay sheegtay dadkii ugu badnaa weli waxay ku xidhayay warbaahinta rasmiga marka komishanka taan muxuu hayaa dareensiin wax weyn afar lugood ku dhaqaaq oo saddexna waa warbaahinta asalka hal lugna waxa weeye social media kastuu komishanku lahaa website hore oo jiray oo saxaafadana runtii meelaha qaarkood caqabad kaga ahaa meelaha qaarkoodna runtii ay muhiimka ahayd tusaale ahaan oo kale halkuu cabdiqaadir imika sheegayey
dhaqaalihi miyaha ku baxay marka halkan loo leexiyo ee leeyahay saxaafada halaga leexiyo runtii arintaasi negative bay saxaafada ku tahay oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV caalamiga Somali Cable magaalada Hargeysa.